هاي يا ريبه اللي اديلي اياه. الله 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 baasaboorkaygi saasa loo galay jildigiisi oo ala jeexjeexay jildigi iskaan kale marinayay malahan marka asagina waka baasaboorkaygi saasa amin muuse sar okay okay halkayga jooga okay halkayga jooga halkayga jooga wallahi oo billahi oo tala in dawadiyal marka hore aan wada duceyno waakin umar in ilaahay caafiyo كلي معلومات الشرعي إلى حالي يمانتبا وحوها موسي بابولر أو فيسبوك يوتيوب إي تيك توك متخانا لسوق لي نكي او هذا الحين تبرنا أيوها تريدينك سعودي شرعي متخانا يسوها هدبا أمار هدوا صوح اللي عافماتنا واقبا الحمد لله بلسي وحاندول تيجي دونا هدية بيرادو حنون كان كسبو دي أمار iyo dadka la leeyahay sixreen iyo hawlahaasi waan dul istaagi doonaa balse marka hore Omar laftiisa oo hadda ka hor ka shakeenayo in xanuun noocan oo kale ah in hadda ka hor uu ku dhacay soo ka shakeenayo bal waa kane ila yara fiirso aniga kula hadlaya lix cisho oo nolosha yar ka mid ah waa wala kanaacadaas markii kugu dhacdo waa walaansa ba tiirf day waali adigu qarow ah ha oo nooc inuu tubaanad walaalaysa way aniga markaa waalidaydu waxay ahayd mid yar afaniya way kanaacadaas ay ugu dhacday BF ta madaxay iga dhacday waxaan iska dhaadhiciyay nin qaadka gadi jiray inuu dhintay anoo gurigiisa hormaraya ninkii uu ku maqan yahay magaaladii weynayd oo qaadka laga soo qaadi jiray way uu ga hurdaa way beerkiisa iyo cunto karinaya oo halkaas uu fufadhiyaa waxaan isiri miyow ninkaas aad u dhintay lacag buu kugu lahaa lacagta kugu lahaa reerka iska sii way reerki ma intuu tagay baan 2000 shilin oo Uganda inta soo saaray waxaan ku yiri qof kasta waa dhibanaya Allah uu xariis marxuumka aniga 2000 buu igu lahaa way oo himba afka la jabsado taleefan laga waco male way nad waa gamel yiraahdaa loo tagaa taleefan ninkiina waa hurdaa taleefan qaban maayo birri qaadki ahaa buu soo qaadaya way 12 maalki baa la wacay way suuxi buu soo galay kanka bas ahmed badgali san joog jiray xiraq xooti iyo yaani kifali oo halkay ku taala Uganda way saddex had dhixdood ku dhix taala meel badan baan adigu ku soo dhiga xiradaas aad waqti noloshaada kamid ku qaadato 8 sano 8 ku dhab ah oo hoob iyo baa way saaxibkii xaynoosh baa ku jiri jiray malaas waa isla joogay haa halkaan ka salaamaya waa isla diyaad baan noo salaamaya way xiradaas isla joogay way waxa naga duubaan weyna wax badan baan ugu dhex jiray way dad far badan baa laga yaabaa inaanay sawir karin nolosha xiriir qaxooti baa ta sawir ka sii nin dhalinyara nin dhalinyara nin dhalinyara oo laba shay leh way oo labada shayna labadii weegba mar dhaqda biyaha laba shay waxaad ugu jeedaa dharkii ha laba shay oo haa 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 labada shayna labadii weegba mar uu dhaqdo biyaha u cabanay yihiin biya meel hara leh laga soo dhaamiyay oo kanaaca baa wadanka ku badanay kanaacadaas habeenkii ku kuma dhashay dadka 190 waxa ku dhaca xanuun la yiraahdo BF oo madaxa ku dhaca aniga kula hadlaya lix cisho oo nolosha yar ka mid ah waa wala kanaacadaas markii kugu dhacdo waa walaansa ba tiirf day en inta sadaka soo laabano Omar maalmadii shalay waxaad wada arkayne hal mar la yaabay inankii cararaya oo laamiga ordaya oo kaba dacsa qabo oo qaylinaya wali dilaya dad waa yaabeen horse wax u jira nin kasta mataa waa afiriiray tab looga hadlo wax laga sheegay la garan waa ninkii waa kala hadlayay marba wax uma taan ku hadlay heel baa sixray iblaay ceersanayso gaari dhaqaab oo kara idilayo waa ku idaba cararaya waa la yaabana oo waxaan ahaa warse wax u jira nin basii uga hadlay horta inta badan xanuunada kulli horey buu u sheegay asaga xanuunkan isaga ah Omar in hadda ka hor uu ku dhacay oo lix bari uu hayay
oo sheegay xitaaneen ay Idris ayaan oo mata u yiri warka hebla oo dhintay oo dadkii istahayaan siyaad aad kargeysin shaashada muqaalka saaray oo ka sheekay xilliga Uganda uu joogay muxuu ahaa uu kaga sheekeynay marka haddana waxa soo celin kara waad ogtihiin dadka inta badan TikTok isticmaalo ama baraha bulshada u badan ba soo jeedkooda ayaa aad u badan nasiinyada ayaa ku yar habeen maal ma taqaan TikTok asa lagu jira halkaas laga qeylinaya laga cabaadaya meesha marka waxa ka baxay qofkii hurdada u baahnaa in nasiinyadii in uu waayo qofka hadii habeenki uu seexan waayana oo habeenki qayb ka mid ah qof hadii uu seexan waayo inta badan dhibaatooyin ayuu ma taqaan la kulmaa waxa qabka laga hadlo oo maskaxiyana marka qofkii isagoo hore u sii xanuunsanana kaba sii daranba qofka xanuunsan mar iyo la kulmay kii ka aan xanuunsareen kaba sii kii xanuunsanana kaba sii daranba marka wax ugu daran ee horta Omar ee saameynta ku yeeshay soo xanuunkaas hore uu jiray hadana soo jeedka farada badan ba ma taqan yaa yeelay balwad ba ma taqan yaa qayb ka lafteeda marka qofkii waxa marka cado looga dhigay dadkii isaga u dhawaa qof kasta oo soo doono shalay wad ogeydeen wuxuu dhig wey dilay haddii arkayseen qaybta passportkiisa waa kii hadda dhahay passportkiisa ma taqaan wala dilay wala helay qayb kale wuxuu lahaa ma taqaan halkaas lagu qalan raba hebla ay qalan rabto hebla ay qalan raba wala dilay raba marka dadkii way qirsameen horta dadka Soomaaliya waa dad aad u niid wanaagsan shalay aad bay xaqiiqda dadka ma taqaan dhamaan ee oo ka badan naxeen ninka isaga markii laga reebo kuwa yar oo de marka horeba hadii Omar ma aqaan aniga kulaynin iska fari oo ciyaar badan oo dadka ka qosliyi u aha in cadawgu leh ma taqaan ma ahay baasan ku ogaan marka dad adoo ka dhigtay arkay shalay oo aad ma taqaan u bunbunay Omar waa shay Omar kan sameeyay aad ma taqaan ugu diganay iyagana ma arkay marka kulay Omar intaan ka naqaanay de nin ma taqaan ay dadka fari ka qosliyo oo iska maad miiranay yuu qalbi wanaagsan ma taqaan yuu ahaa fanka kuwa jira laakiin dadkaas kulay qabiil bay ku ataagayaan saa aan kulay aan ka dareemay wax kale ma taqaan ma dhihi karo Omar siyaasadda ma taqaan xoog uma galo waxyaala kana kama hadlo halka aan ka shaqtirayaa oo ka waxaya marka walaalkeen Ilaahay caafiyo marka xanuunadu way jiraan dadka ma taqaan way ku dhacaan nimba marba ma taqaan yaadiyaa sida Omar soo iska fiyo ba ma taqaan waxaan yaa lagu arkay markii intii location-ka u furtay loo yimid oo la qabto guriga la geeyayna kulli waa caafimaaday markii loo dejiyay oo xaalka siduu u maleenayay si ka duwan oo biyo la waraabiyo la fariisiyay oo dawo la siiyay wakaas soo hadlay wanaagsan ee caafimaadka qaba ee caadiga ah marka waxa weeye dadka baraha bulshada ku jiro kulay shalay wuxuu ahaa dadkii ugu hadalay inta badnaa ee baraha bulshada soo gala nin waxbuu ka sheegay marka cudur waxaa jira dadka marka uu ku dhaco wuxuu ku muujinayaa ummad oo dhan inay cadow kugu yihiin hooyada ay aabaha inay cadow kugu yihiin walaashay inay cadow kugu tahay cidii ku dhow dhan inay cadow kugu yihiin oo lagu dilayo ninkaasi dili ba taaganta dhakhaatiirta ay dili askarta ay dili kana ay dili wuxuu dhanba waa waxaas waxa weeye waa buuq farada badan ee maskaxda ku furama ma taqaan yaa keenay marka waxa loo baahan yahay marka nasiyo u baahan yahay Omar ma waalo meel laga ma hayo prank ma ahayn waxaan xaroon buu ahaa waa sax laakiin wuxuu u baahan yahay nasiyo fara badan iyo taleefan laga qaado isaba kan nasiyo iyo hurdo ku filan inuu helo loo baahan yahay kulli haddana jaaliyadii Norway way kulli way la tacaalaysa xaalkiisana ma taqaan dee way la socdeen way og yihiin oo iyaga ma taqaan gacanta ku haya wax badan bay ka qaban doonaan hadii ay bayraado passportkan wax weyn maba ahaba hadii safaarada la geeyo ninkan dee waa lahayd muqaal iskuul wal rigoor kare Ibrahim Bushi ku jiraan hadii faraha laga qaado kulli ma taqaan soo bixi maxaa cadeymi wuxuu dhanba kadib ma taqaan passportkan kaas ayuu ka heli karaa wax saa u siin oo big deal ma taqaan maba ahaba taa ma taqaan walaa og yahay xanuunkan hadii ku ogaayeen dhakhaatiir baad laftay daweynayso igana cadeynaya ma taqaan siinaya marka waxa laga walwalo dhankaas passportkan idin ma taqaan ma jirto
إنه وحوه إنه باي مركا إنان ورالكين إنان أدعينه ودمانتين عن ثقل بينا نودعين إن إلهي وعافيه.